waal deggii ugu weynaa kowda luulya oo muqdisho ka dhacay dowladda federaalk soomaaliya oo soo bandhigtay diyaarada dagaal hub culus iyo taangiyo itoobiya oo fariin cad loo diray iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda muqdisho ayaan saaxibayaal warkan ku falanqayn doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhamaystiran Ay, aynu ay, ay, ka horeynee dabaaldegii ugu weynaa kowda luulyo ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada muqdisho xili dowlada federaalk soomaaliya dholootos militiri oo xoogan maanta ay kusoo ma bandhigtay ma gudaha magaalada muqdisho ee caasimada ummadda soomaaliyeed maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay kowda luulyo markii xurnimadii ay qaateen gobollada koonfureed iyo midoogii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ayaa maanta laga xusay guud ahaan soomaaliya si gaara magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo mas-uuliyiin kale ayaa si weyna uga qeybgalay dhoolatuska iyo sidoo kale bandhigga kowda luulyo oo maanta ee si weyna looga xusay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya haddaba sidee ayay dowladdu u xusay maalintan weyn ee qarankeenna ku weyn sidee ayeyse uga falceliyeen dowladaha dariska oo ah cadowga koowaad ee maanta aynu wajahayno xuska munaasabada cooda luulio ooah maalin gaar u ah ummadda soomaaliyeed ayaa maanta laga xusay guud ahaan dalka magaalada muqdisho ee caasamadda soomaaliyana oo lafdhabar u ah qaranka iyo dawladnimadeena ayaana si weyn maanta xuskaas loogu qabtay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waxaa maanta ka socday dabaaldeg waaweyn oo aan caadi ahayn kaas oo lagu xusayo maalinta kowda luulyo oo ah markii ay xurrimada qaateen gobollada koonfureed iyo midoogii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ee jamhuuriyada soomaaliya munaasabadan lagu xusayo sanad guurada afraad ee maalinta qaran ayaa si weyn muqdisho uga dhacday taasoo ay si heer sara ah usoo agaasimeen guddigii qabanqaabada ee todobaadka xuriyadda sidoo kale waxaa la xiray saaka inta badan wadooyinka halbowlaha u a caasimada oo lagu sudaadiyay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda kuwaasoo hakiyey xitaa dhaqdhaqaaqyada iyo socodka dadka caadiga ah ciidamada ayaa gaadiidka iyo dadka ka celinayay waddooyinka muhiimka si ay u sugaan amniga intuu socdo dabaadakooda luuliyo oo si heer sara ah maanta u dhacay laguna soo bandhigay dhootus ciidan iyo dabaabaad gaashaaman taasoo ka fajiciyay gudaha dalka soomaaliyeed

dholotus ciidan oo dowlada soomaaliya ay sameysay marka la fiiriyo waxyaabihii kala duwanaa ee maanta lagu soo bandhigay fagaaraha daligdaason oo maanta si weyna arrintan loogu xusay dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya ayaa kusoo bandhigtay xuska kowda luulyo diyaarada dagaal dabaabaadka gaashaaman iyo hub culus oo taangiye ay ku jiraan taas oo dadkii qaarkood ka fajicisay awoodda dowladda federaalka soomaaliya dowladda federaalka soomaaliya ayaa markii ugu horaysay maanta diyaarado dagaal iyo hub casriga ku soo bandhigtay مناسبة حسكة حسكا كودا اللوليو كواسو إليهينا عيدا مدى سماريا وحان لوار او سعودا هوا سراء قبل كبنادر يغو دا هان مغالا دا مغدشو ديارة دا هانا ياكي قيب قادان اي دبال دقا حسكا مالين وآه مركي اي حروبين قبل كو لدا كونفريد يميدو غي لبدا قبل اي وقوي يكونفر guddoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ee gobolka banaadir maxamed axmed diiri iyabo oo warbaahinta kula hadlay fagaaraha uu ka socday bandhigga ayaa sheegay in diyaaradaha ay soo yifatay dowladda soomaaliya ay tahay guul weyn oo aygaarti dowlada dhexe ee federaalk soomaaliya sidoo kale wuxuu tilmaamay in tani ay tahay fariin cad oo ay dirayso soomaaliya maadaama ay sameynayso soo kabasho aada u weyn oo dhanka milatariga ah markii ugu horreysay diyaadda dagaal oo dalku leeyahay ayaa maanta lagu soo bandhigayaa talada dirikdason arrin cad waa fariin caada ayaa dirayaan diyaaradahan ayuu yihi rumaysa ama rumaysanin ah sidaasi waxaa yihi guddoomiya yabo oo ka hadlay bandhigga diyaaradaha dowladda soomaaliya waxaa kale o intaasi e kusii daray kowdii luuliyo ee lasoo dhaafay ma jirin waxa maanta lasoo bandhigayo dabcan taa ee soo socotan ah way kasii ficnaan doonta ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ee gobolka banaadir yabooo hadalkiis sii wata ayaa xusay inay xoogaysanayso awoodda dowlada soomaaliyeed sidoo kalena dhisay ciidama soomaaliyeed oo taya leh bandhigga diyaaradahan waxnayayna tusinayaan awoodda dowladnimada sidoo kalena kor u kacday ciidamadii qalabka siday oo dhismahoodii uu xoog u socdo ayaa hadal sii ballaran ayuu yidhi isagoo sheegay in bandhiggan uu yahay mid aan weli hore uga dhicin soomaaliya bbuurkii kadib bandhigga socdaahi waxaa sidoo kale qaybka a gaadiid dagaal oo ay ku jiraan kuwa gaashaaman iyo ciidamada samaynaya dholotos aada u weyn oo xitaa madaxweynaha jamhuuriyadda uu qaybka ahaa sidoo kale ciidamada ayaa soo bandhigay gaadiid aada u culus oo weliba kuwaqufulan ah waxbadda iyo qaraxyada ana korin iyo sidoo kale beebayaasha dagaalka loogu talagalay iyo kaarayaal inkastoo kaaraha laga qarinaya kaamirooyinka haddana si qeyb ay ka ahaayeen bandhiga ciidamada maanta yay sameynayeen sidoo kale hubka noucyaded kala duwan kuwa culus iyo kuwa fudud ayay soo bandhigeen geesiyaasha qaranka oo maanta si weyn ugu dabaaldegay xuska kowda luuliyo oo laga dareemay guud ahaan dhulka soomaaliyeed taangiyada diyaaradaha baabuurta iyo qoryaha culus ee ciidanka ay soo bandhigeen dhammaan waxaay fariinaca u dirayaan cadowga soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba taas oo ah soomaaliya ha kusoo degin anku fududaaninah sababtoo ah libaax qooye bisadahamoodanaya hore loo yidhi waxaana soomaaliya maanta ay muujisay awoodeeda iyo tabarteeda in weli ay nooshahay waa bandhiggii ugu horeeyey ee nouciisa oo kale ah muqdisho lagu qabto taniyo buurkii dawladii dhexe kadib waxayna muujinayaan horumar weyn oo la gaaray iyo in dowladda madaxweyne xash sheekh maxamuud ay qeyb weyn ka qaadanayso dibu dhiska ciidamada iyo qarabayntooda taasoo niyojab iyo sidoo kale fadeexad hor leh ku ridaysa cadowga ummadda soomaaliyeed iyadoo ay suuragal tahay in ee lixdeen afar sano kadib soomaaliya maantaay soo bandhigtay diyaaradahan kuwa ka badan nayjiraan oo drons ah balse dawladdu ay qarinayso dadka soomaaliyeedna aanan la wadaagin dhinaca kale etoobiya ayaa fariin caad loo diray oo ku aadan inaysan kusoo dudegin soomaaliya oo aysan u malayn dawladda la ciifa oo taag daran taas oo ahayd bandhigga fariintii weynayd ee maantaay dirayeen geesiyaasha qaranka soomaaliyeed etoobiya oo iyadu hadda dagaal iyo dandaan si weyn ku haysa qarankeenna maanta indheheeda ayay ku arkeen wax walba oo ka taagan soomaaliya iyo horumarka geesayaasha qaranka ay sameynayaan lixdan iyo afar sane kadib xaggee ayay joogtaa soomaaliya maanta horumar nooce ayaa ka jira sidee ayeyse u muuqdaan dadka iyo dowladnimada soomaaliyeed lixdan yo afar sane kadib soomaaliya waxay udawaaldegeysaa xorriyadii ay ka qaateen gumeesihii dalkan haystay madaxweyneha koonfur galbeed oo qudbo ka jeedinayay munaasabad lagu xusay kowda luuliya oo lagu qabtay magaalada baydhaba ayaa sheegay in lxdin afar sane kadib aysan weli xor ahayn soomaaliya sida uu hadalka u dhigay laftagareen ayaa sheegay in weli soomaaliya uu haysto cadow la mid ah gumeysyihii xornimada laga qaatay ki annaga waa xornimo ah oo aan qabno ma leh maanta soomaaliyaaar sane kadib waxaan haysto cadowkii la mid ah goobnimada laga qaatay oo u baahan inaan goobnimo ka qaadanayu yidhi madaxweyne cabdilcaiis laftagareen sidoo kale cutamayn loo baahan yahay in soomaaliya ay la timaado midnimihii wadajirsi ay usoo ceshato sharafkeedii iyo xorrimadeedii loogana maarmo shisheeyaha sida hadalka uu dhigay saaxibayaal daawad yaal wanagaynta wararkii ugu dambeeyay xaalada waddanka nabadgelyo